السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن أو ونكسن إذا هانتي بهدج استيال يضاود يال جورك سه يجوب كستا نجد داون إنسان كل سود وهذا وروحي ذلك يدافعها عالم كان جسوا قاري وركن وتكد جيسان إنسان إذا عدى عود كيس سي خاتمه وتكد جيسان موجودها FM تسديد سديد لبيع سديد FM مجال الله سبحانه ودي هريرة هذا قطبها ورك يجا قوة وين وح كمدا مدحونها دولدة فدرالكا صومالية حسن الشيخ محمود وقباقي مامولادة إساسي خاتمي إيو صومالي لان إن إي جوجيان علادة دقالة دي كرد عي هودكا وزيركا وزاردة أمنيقة مامولكا إساسي خاتمو إبراهيم جامع ريقل وقاها اللي دقالك شلي إسلامركاس ناح سفر وقام بحي قبل كعين قارهان جيدا هوري إيا دقالة دو شلي كرد عين isimada dhaqanka SSC khaatimo oo markii ugu horeeyay ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada Shangeed bali ciyaale iyo waliba baliga galgal isimada ayaa sheegay in maleeshiyaadka Soomaaliland ay weerar soo qaadeen isla markaasna ay dadka deegaanka iska difaaceen aqal sanyare oo kamid ah uqaasha SSC khaatimo oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Hawdka sidoo kale waxaad ku maqli doontaan عاقل قويري وكبدا عقاشا غير سلاقي دقمدا دهار وساقونا كهالي دقال كيشالي قدبادا سيدا وضيال وحياها ين قدبادي وراك يغا قوة وينا ها تن كسو دوادا قدبادا سيو قدبا كلوفا فاسن واتا يكو بلوني مدحوينها دولد فدرال كصومالي حسن شيخ محمود ايا كهالي دقال دي شالي كدعي ديغان دا قبل كعين قارهان ديغان كشنجيد بلي عليالي يهو لباه قلقل مدحوينها ايه اقوبا قيمة مولادة SSC خاتمه يوليبها سومالي لان ان علادة لجوجيو اسلامركاس نها النبات دالاقاتو وكان مدحوينها ورين تاسي كهالي نغسو كرديي مال ساعده مالميه ودن بيي افافالها علادة كسو مغدن مالك كمدة ديگانة دا سومالي لان ايه خاتمه كواس او آنان هبونين ان ايسي سعودان وحان اوه باقيا اضياشا دقنك علماء الدينك iyo guud ahaan shacabka sharafta leh sharafta badan ee walaalaha ah in ay ka fogaadaan xumihii dhacay muddo dhaweyd in dib loogu noqdo wasiirka wasaaradda amniga maamulka SSC qaatimo Ibrahim Jamac Riegel oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dagaalkii qaraara ee shalay ka dhacay duleedka Qornugu deegaanka Shangeed baliga bali aliyale iyo liba baliga galgal wasiirka amniga iyo ofti ballaaran oo hoggaaminaya ayaa la filayaa saaka inay ka ambabaxaan magaalada Laascaanood iyo ku sii jeeda magaalada Buuhoole iyo liba jiidaha hore isku hor fadhiyaan ciidamada SSC khaatimo iyo liba maleeshiyaadka jabhada Somaliland wasiirka oo ka hadlaya arrimaha haysa ayaa sheegay in ay wali ixtiraamayaan go'aankii 25kii Agoost la qaatay ah in xuduudaha lagu ekaado xuduudaha la sugo waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya وحوي سال لصعتها شلي الصبحي هوري أي وير سوق عليه شنجد وحوي بلشيات كا كسهور جديس سخاتمو مركا مركي بوحوي عيدا كانوا سكعبي وفقي قرود عيدا وحوي سدح جهاي وكسوق عليه oo kaga soo go'aado ka soo galay ee balse maamulka amray oo soo celiyay inay fariisinadooda ku soo noqdaan waayo maqsadkeenu markii hore uma ahayn inaynu nagu wax weeraro waxaynu ku fadhiinay balanti 25kii August welina tiimaan ku fadhiinay madaxweynuhu amray madaxweynaha iyo isimadeena dhaqanku ay amreen balankii baan ku taaganahay tiimaan ku fadhiinaa xuduudda ciidankeenu fadhiyo waxa weeye awood bay u doonayeen intay doonaan inay socdaan laakiin waxa naga go'an waxa weeye hadii Ilaahay laga heliyo subhana wa ta'ala anaga xaqayaga inaan dulmi ka tagin inaan waxa weeye dad Soomaaliyeed oo intii hore dhibantay ka badan aanay dhiman khasaare intii hore ka badan oo san dhicin ama u dhaw waxaan ku soo celinay ciidanka rugihiisi kaasayna hadda fadhiyaan sababta aan u diidnay waxa ay tahay dewa markii horeba ujeedka ciidanku halka u fadhiistay waxay ahayd inay difaaca halka ka xidhaan
وحوي دجال نذو ذا أي دفاعان ما يهينين عيد كلا ويران عيدا كيلو أي بركة يان أو دباتيا بركة وجدد عيدا كانوا سعرني ما دام الله صور راي لقرد الرئيسي دواد قرني سو حوي عيدا لقرد دري هاي وأوتر هون على إنت دونه سعنكري أنا أقول ترى قلي عيدا كيلو نقصون بقوبيس الدفاع سو سو حوي وقيسن وسن أقول برين ضد كشعب كا يكون المجال هذا قرود ينواحي جدا. اسمه هذا دقن كSSC خاتمه وشرت رأيت كوكب تي مجال هذا بوه اللي حرمت قبل كعين يا كود بحيي دجال كي شري كده عي هالكاسي يجو شيء إن ملشيات كأبرقات سومالي لان الدولة كسوق قادين دجان كشنجد وكنت سن دجان هذا SSC خاتمه عيد هالكاشوجنا إيوير كسوق قادين. gardarradna iyagu lahaayeen ismada ayaa ku baaqay nabad sidoo kale ismada ayaa sheegay hadii ay nabad qaadan waayaan beelaha ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland ee gardarada joojin waayaan inaysan ciidamadooda aysan gacanta qaban doonin ugu horeen waxa halkaas ka hadlay garaac Cabdisaaq garaac Soofe waxana hadaladiisi kamid ahaa hadii nabad la waayo walaalaha nabad laga waayo hadda wixii dhacaya waa la garanaya anagu gacmaha qaban mayna dadka iyaga hadii reer la raadsado oo reer fog loo baaqo oo la yiraado reer dhul fog jooga loo baaqaya oo adeer kuwa loob kuwa dhowaan anagu baaqayna kuwa dhowaan u baaq laakiin ma rabno runtii aanu baaqno taladiini aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiini iyo madaxdiini baad ku waydeen dadkan aad disheena dad Soomaaliyeed oo ehela oo idin xaq u lahayn weey horta warkii shalay dhacay waka Soomaalidu waxay tiraahdaa talaya yaqaan laba xun xun ninka kala doortaa talaya yaqaan la yiri hadaad ku daraysaan waad barina soo weerareysaan oo wiilal kale idin ka dhimanayaan shalay wixii dhacay waxaan maqlayay rag leh waalana soo weeraray rag lebaan maqlayay waxaana wanaagsan waxa la yiri ragu waxaan fiicnayno had muxuu leeyahay baa la yiri beentu leeyahay la yiri horta waxa la rabaa marka la warabo in run lagu waramo ayaa la rabaa runtii runtii waxyaalo tala xuma aho labada dhinacba ka dhacayo aadaan uga xunahay oo gaada gaada iyo qof la dilay iyo waxaasi waa dhaceen mana ah wax loo tashaday aakhiray adduunba qofkii geystay baa qaba qofka anaga ah ee halkan intuu ka tago wiil geel la jooga ama qof xanuunsan dila kuma raacsanin beri baanu ka nahay aakhiray adduunba isaga qaba qofka halkaa intuu ka yimaado qorulugud iyo een oog iyo maxay ahay to meelo kale intu ka yimaado qof miskiin oo magaal la jooga ama wadamaraya dilaan isaga qaba taas waa tala tala xumaala la yiraahdaa tala loo dhanyahay ma talada loo dhanyahay waxa weeye qabiil intu is abaabulo oo baabuurtiisa raadsado baabuurta fuulo oo kharash doonto oo hub doonto rasaas doonto inuu magaalo weeraro taa anagu bari baan ka nahay waa la ogyahay shalay dagaalkii dhacay in la soo weeraray magaalooyin deegaankana oo saddex meelood laga soo galay oo dagaalku sidaa ku bilaabmay dadka Soomaaliyeed dadka aan war hayn dadka reer Sheekh Saxaaq ee warka lagu tuurayo waxaan u sheegaynaa weerarkii shalay ta dhacay anagu inaanan lahayn deegaankayaga la soo weeraray magaalooyinkayaga la soo weeraray khasaare wixii halka ka dhacay anana difaacu nafsi aanu ahayn iyaguna weeraray ahaayeen taas horta waa waran Soomaali iyo deriska iyo dulbahante iyo cid kasto ay qusayso waraanu sheegay way hadii wax ka soo noqdaan ana la isoo raacaya inay soo weerareen intaas oo jaaka soo weerareen oo is soo abaabuleen warkaas horta sidaa way hadii uu dhacay oo la isdilay oo wiilashaydi iyo hablahaygi la laayay oo baabuur la jirsiyay iyaguna intaas oo kale ay ku dhacday saaka ma ciil qabno sababta aanu ciil qabin wax weeye hadii ay ku soo weerar wax soo weerareen dhinte annagana wixii ay nala doonayeen baan ugu dhaco dad baan naga dhido khasaare aan gaari labadeenu khasaare inuu saaki taaganahay taladiini aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiini iyo madaxdiini baad ku waydeen dadkan aad disheena dad Soomaaliyeed oo ehela oo idin xaq u lahayn weey horta warkii shalay dhacay waka Soomaalidu waxay tiraahdaa talayaa yaqaana laba xun xun ninka kala doortaa talayaa yaqaana la yiri haddaad ku daraysaan waad barina soo weerareysaan
oo wiilal kale idin ka dhimanayaan oo gabdh kale idin ka dhimanayaan oo anagana dad kale naga dilaysaan di horta anagu idin ma qaban karno laakiin kuma faraxsan raalina kama niin taasina waa inta waxaan leeyahay oo dadka iyaga aan wakiil kaga nahay anagu inaanan magaalooyinkina ku soconno idin weerareyn anagu inaanan wiilashina aanan dilan rabin gabdhihiina inaanu dilana aanan rabin waxaanu doonaynaa inaad nabada haataan oo dhulkiina joogtaan anaka ayaga joogno anagu sidaas aanu saaka halkan u fadhinaa haddii la idinka helo ducaan idinku daraynaa haddii la idinka waayo wixii horay ay u ahaan jirtay bay ahaanaysaa oo ah markaynu isku baabaano kadib inaynu heshiino jooga guryihiina idinku filaadeen dadka iyagana waxaanu leenahay nimanka aynu deriska nahay qaraabada nahay xalay dad aanu qaraabo nahay la isoo sheegay oo dhintay kuma faraxsani xaggana wiilashaydii baa ku dhintay xaggana wiilashaydii aanu qaraabada ahayn baa ku dhintay labadaba khasaar aanu nahay dadka iyaga waxaanu u sheegaynaa nimanka aynu deriska nahay haddii ayna nabadgeliyaan oo aynan soo wareerin oo arrin maatayaalo gaadahana ka daaya oo wiil yaroo geel la jooga oo miskiina oo gabadhiinu dhashay war hadilina hana weerarin oo magaalooyinkooda ha u dhowaanina ballanteenu sidaa weeye haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo haddee wixii dhacaya waa la garanayaa annagu gacmaha qaban mayna dadka iyaga haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa kuwa dhow baanu baaqay laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno war waxaynu dad ku noqonaynaa oo gob ku noqonaynaa oo isku nacfisanaynaa oo isugu aayaynaa nabad colaad waxba ku kala qaadmayna waa isnaqaanaa colaad waxba ku kala qaadmayna dadkeenna nabad aan u raadinno nabad aan ku wada noolaanno siyaasiyuusan inoo talinin kolley haddaynu beri heshiinayno maanta aan heshiinno aad iyo aad baa u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu annagu horena waxaan ugu baaqnay nabad haddana waxaanu leenahay weerarkii shalayna waa nalagu soo qaaday annaguna difaacun baanu ahayn shalayto iminkana difaacun baanu ku jirnaa haddii nala soo weerarana way isdifaacaynaa haddii aan nala soo weerarinna cidna weerari mayno waxaanu hadalka iyagu maanta ku urursan yahay baaqa maanta aanu jeedayno waa badhxlaa yahay waa ku cibaadaysanaynaa ku habar wacan mayno ku hanjabi mayno wiilashiina ceshada annaguna wiilashayadaanu ceshinaynaa wixii ka dhacay sool ka dhacay ceerigaabo ka dhacay salim ka dhacay buuhoodle cid ka bidqabtaa ma jirto ilaahay baa inoo kale xaq sooraya xaqse maantaysa siin mayno waxaa dambe inaan u talino dadku annagu dalkiina iyo dadkiina iyo maalkiina toona dooni mayno umana soconno haddaanu u soconno guryihiina dagaal ka dhici lahaa guryihiina baa dagaal ka dhici lahaa waxbadu ka dhici lahayd maalin walba kaayaa ka dhacdaa maalin walba kaar joogno bay ka dhacdaa kaayaagu bay ka dhacdaa habadu dulmiga iyo gardarada ilaahay wuxuu uhi anaa isu diiday oo awooduleh waxaan doona samayn karaa isu diiday idinkana inaad isdulmidaan ee waa idinka xarimay sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam au ka dardaarmay dhiigga dadka muslimiinta ah oo qofka muslimka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waa laynaga xarimay marka dhammaanteen waxaa kala xariman inaynu isdullo inaynu isdhacno inaynu isku sheegno waxaynan kala mudnayn sidaasaanu anagu leenahay haddii dee nabadaanu weyno waa naqaanaa waxa aanu anaguna yeelayna ama nahuran oo waa difaac sidaasaanu leenahay dhiiggiina ma rabno dhaqankiinana ma rabno dana duuniya mid aakhiro midna laguma jirta dhiiggiina guddiga difaaca gobolka caynooshi saxaafadeed ku qabtay magaalada buuhoodle iyaga oo ka warbixiyey dagaalkii shalay guddiga difaaca gobolka cayn ayaa sheegay in qurlugu shalay ay u saxiixeen cidda degta in ay gubato iyaguna ay la qaateen guddiga ayaa ka warbixiyey dagaalkii shalay iyaga oo sheegay beelaha haatan qaylinaya inay awalba ka maqneen maxaabiis iyo geeriba ay iyagu u badnaayeen guddiga ayaa shacabka reer SSC Khaatumo ka codsaday in xoolaha ciidanka difaaca si degdeg ah loogu soo wareejiyo gacanta guddiga khaasatan shacabka gobolka cayn ee xoolaha gacanta ku haya dhanka kale guddiga ayaa qurba joogta u diray fariin aad u dheer iyagoo ugu bishaareeyey in maamulku shaqadiisii ka soo baxay laakiin ay tuhmayaan gacantii qurba joogta reer SSC Khaatumo fadeedkaanu ku qabanayno
الحمد لله رب العالمين دالين إلهي لما ترى إلهي قوشي ونقسيي لبدا ميلود بوان كاقبو ليسني وحاوي هوريبا أورتش على شركي أي كوشير تاي عارقابو أما عيلف وين جوابتي أي كبحيين باي حيد موسى بيحي موسى جودان يعني نيك اللي هاينا كاهين garxajisna qeyladisa waa maqlaynay garxajisa waxba qeylinina awl badagaalka waad ku jirteen cid ugu badan ku dhimatay cid lagu hayaabay idinka ahayd niman hadda soo galay waxba iska dhigina waxba meedan hagranayn ee imikana diyaar baan idinahay hadii garxajis ku soo biirana awl baa ku jiray waxaan cadeynaynaa shalay markii xabadu bilaabanaysay inuu taliska diyaar ku aha arre oo isagu dagaalka loo soo idmaday oo uu waliba yiri booqashaan idu ku imi oo uu la hadlay ragii taliska joogay iyo gabdhaba oo uu yiri booqashaan idu ku imi gacantiinaana ahay ciidana waday waxba ku dheeraan mayno laakiin wax badan baan qurulugud aanu indhaha ka laalino niri maata joogto culima joogto ciyaal baa joogo dad raqaya joogo aanu indhaha ka laalino niri مسؤوليات إلهي باب بحية مدفع هكودو فنينا بي أم هكودو فنينا بقول يشان هكودو فنينا هو بي هكودو فنينا وحا حبد الرئيس يوم عن سرقنا لكن إن شاء الله يبقى غرلوك صحيح دين إن غرلوك الحالات دين نكب حضوا يقوبته إن شاء الله يبقى صحيح دين صحيح أنا وإذا لقى هذا الني إنت هدان كقدبو داتك وولد إساسي إساسي خاتمو waxaan faraynaa in maan cid ka maqan isaaq inayna jirin awl la horeyna uma jirin haddana ma jirto inay dagaalka u diyaar garoobaan soona galaan wuxuu yidhi ninkii hasha yaraysa hasha caanaha yar lisay ee geela badan lahaa ninku ku yariyuhu ku yareeyey ilaahay daarood buu naga dhaliyey kablalax buu naga dhaliyey harti buu naga dhaliyey walwal kama qabno haddii abaryooni soo gashay iyo haddii garxaji soo gala iyo haddii ayuub soo galatoona walwal wax walwal aanu qabnaa ma jiro guushiina ilaahay gacantayaduna makamiyey inta haddaan ka gudbo dadka gobolka cayn u dhashay si gaara waxaan u faraynaa sida ugu dhaqsaha badan taakulaynta ciidamada ee xoolaha inay soo raraan oo ururiyaan oo guddida difaaca kusoo hagaajiyaan hadduu weliba inta gobolka cayn gudaha ku jirta ee xoolaha gacanta ku haysa waa inay guddida difaaca xoolaha sida ugu dhaqsaha badan kusoo hagaajiyaan qurba joogta gobolkan u dhalatay waxaanu faraynaa ama gobollada SSC u dhalatay waxaan faraynaa dagaalkii waa la soo wareejiyey waxa weeye maamulku wuu dadaalayaa laakiin gacantii qurba joogtu meesha way ka maqan tahay hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday wax kale tahayba gacantii qurba joogta SSC khaatumo meesha way ka maqan tahay akooma sabaysta sida ugu dhaqsaha badan u samaysta sidaa dadka xoolaha dhaqatada looga maarmi waayaan laydinka maarmayne akooma sameeyo sida u dhaqsaha badan wixii aad dadka isku garabtaamayga lahaydeen lasoo weeraray daalimiinta soo wartay dhimanaya dhaawacmaya si wixii aad isku garabtaagi lahaydeen oo degdega baanu idinka rabnaa waxaa halkan fadhida guddiga taakulaynta difaaca gobolka cayn waxaan ka hadlanaa wixii shalay ka dhacay deegaamada shangeed iyo meesha la galgal iyo meesha la gocondhaale oo nimanka markii hore habar jeclo bari hawd baan ishayn laakiin shalay oo ciidan waxay lahaayeen iyo ciday isgarabsanayeen iyo ciday hayb isku raaciyeen baa ay dagaalka soo gashay haddana aan ognahay gurmadadooda iyo wuxuuda wixii shalay ka dhacay weerar ay nagu soo qaadeen oo fadhiismada ciidamadaas tagayme weerar ku soo qaadeen weerarka way ku jabeen ilaahayna dee xaqa uu arkaa waxaan baaq u diraya
xalay waxaan arkay niman hadlay iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo cid walba hadlas oo cid walba leh halkan isaaq baa soo habaystay soo habar wacday dadka deegaankan joogaana dadka gobolka Cayn buu ahaa laakiin waa la soo imanaya daarood buu dadkan ka dhashay hartibu ka dhashay waxaan leena habada aad bilowdeen deeyayna la xumaanin waxaan farayaa cid kasta oo ay qusayso difaaca gobolka Cayn iyo SSC inay u diyaar garoobaan weerarka uu soo qaaday Muuse Biixi ee uu ku tala galay inuu cimri dhareersi kaga dhigto waxa ay doorashada ku sheegeen kuna soo fasaxay ciidamadiis waxaan ognahay niman saraakiila oo shalayta dagaalka ku dhintay oo aan la garanayo hebel iyo hebel oo ciidamada Soomaaliland propagandada la leeyahay halkan Soomaado iyo Maxamed Abukar way xabadu maaha haloo diyaar garoobay waxa ay bilaabeen in lala bilaabo waxaan raacinayaa deegaamada ku qabsan gobolka Cayn in laga diyaar garoobo xoolaha iyo taakuleynta ciidamada loo diyaar garoobo loo la dhig nuglaado salaam aleekum raxmatullaahi barakaat xuduu ahayd koodi bisha 12-aad waxa weerar ku soo qaaday magaalada la yahay Shageed iyo magaalada la yahay Gocondhaare ciidamada ay ka tirsan Soomaaliland iyo shacabkoodaba ujeedka ay ugu soo qaadeen waxa ka dambeeyay oo dagaalka waday Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo doonaya in ay doorashada dib ugu dhigaan berriina hadii Ilaahay idinkiisa laga aanu filayno inuu ku dhawaaqi doono doorashadii in dib loo dhigay oo dagaalka muxuu ahaa waa caamiyo waa jawaabtii habar jecladii ku shirtay oog ee u cadeysay in uusan doorashada aanay u codaynahayn buu doonayaa inuu ku joojiyo kuwa uu isticmaalayaana waa iyagii waxaan maqli jiray qodaxda markay ku muddo waxaa la iskaga bixiyaa qodax isaguna sidii buu yeelay oo markii habar jecla ku kacday buu iyagiina dagaal geliyay isagana cidi kaga dhiman mayso iyaga kuna dhimanaya kuna dhaawacmaya doorashadii doonayeen uu ku baajinaya taasi waa caynka hadafka iyo ujeedada ka dambeeya dagaalkaasi waa mid siyaasadeed waa nooc ah wixii Ilaahayna kala gaarsiinayay waana kala gaareen shalayto Ilaahayna gacanta sare waana siiyay difaaca ayagiina waa adag yahay waana u diyaar garaysanahay wixii dambe ee soo kaca yaa reer Hebelahay yaa Isaaqahay meeshan ma taala waxaa taala Maxamed Kaahin iyo ninkale Muuse Biixi oo doorashada dib u dhiganay wasiirka caafimaadka oo soo dhaweeyay wafdi heer caalami ah oo ka socda hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa warbixintan hayaa wariyaheena Cabdirsaaq Axmed Cilmi wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo soo dhaweeyay wafdi heer caalami ah oo ka socda hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaji Aadan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay agaasimo goboleedka hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Dr. Hanan soo dhaweynta waxa wasiirka ku heliyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Guuleed iyo qaar ka mid ah halwadeenada wasaaradda caafimaadka iyo xubno ka soo xafiiska WHO ee Muqdisho ku leedahay oo ugu horeeyso Dr. Reene madaxa WHO ee Soomaaliya Dr. Hanan oo safarka ku mareysay dhowr iyo labaatan ka wadal ee ku midaysan urur goboleedka WHO Emro ayaa markeed ugu horeysay soo gaartay dalka kadib doorashadeedii iyadoo madaxda dalka ay kala hadli doonaan kor u qaadida caafimaadka guud ee dalka iyo doorka WHO ay ku leedahay dalkeena Aqlisalyeere oo ka mid ah uqaasha gobolada SSC qaatubo ahna uqaasha ugu afka dheer ayaa si adag uga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada Hawdka ee Shangeed, Balyacalyaale iyo Galgal ee duleedka Qurlugud. Aqalka ayaa si adag arintaas uga hadlay hadaladiisana waxa ka mid ahaa. Haddii aanay habar jeclo madi ahayn, dhulbahantana madi maaha. Waa niman hartiyo oo waa niman daarooda. Xulaadninkii ku ordaa madaxeeda waa hela. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2/12/2024 waxaan halka kaga hadlayaa arrimo dhowr ah. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Allah weyn ee koomkan iyo wixii ka sarreeyaba abuurtay ee awooddiisu gacantiisa ku tirto
maalmahan muddo laba cashaa dalka xuduudaha SSC khaatumo waxaa ka soo cusboonaaday colaad iyo dagaalo qodobka koowaad waxaan ugu baaqayaa bulshada SSC khaatumo gudaha iyo dibad meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan midnimada iyo difaaca dalkooda ay u diyaar garoobaan oo wixii soo weerara ay iskaga difaacaan midnimo iyo wadajir. Qodobka labaad waxaan halka kaga hadlayaa baaqyo muddada labada maalmooda ka soo baxayay beelo kala duwan oo ka mid a beesha reer Sheekh Isxaaq ee aanu deriska nahay oo ugu horreeyey baaqii beesha Garxajis ay ka soo saareen burco. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin baa la yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixdaana mambelo uu ku ogeyn. Haddii aad ku baaqdaan waxaad ku baaqdeen dagaal Isaaq oo aada ugu midoobaysaan meelaha SSC aada ugu midoobaysaan. Taa waxaan leeyahay waxaan filayaa dhulbahante Jaambiir Caqli Jaambiir oo hadlayay wuxuu yidhi madi habar jeclo ma aha, intaana waanu ku eeganaynay. Waxaan leeyahay taa Caqli Jaambiir, haddii aanay habar jeclo madi ahayn, dhulbahantana madi ma aha, waa niman hartiya oo waa niman daarooda. Reerka aad ka dhalatay Garxajis ee Ciidagalana waxa uu dhinaca ku hayaa waa daarood Ismaaciil buu dhinaca ku hayaa. Taa horta ogsoono. Qodobka labaad, isla qodobkaa waxa iyanaan arkayay salay meesha Sacad Muuse ee Subeer Awal oo le waxaanu nahay Subeer Awal oo dhan oo iyaguna baaq kaa la mid ah sii daynayay oo maxaa ku idhaahdaa lahaa waxaanu isbarbar taagaynaa walaalaha iyo habar jeclo. Shirkaasoo uu aada uga hadlay nin dadku Suldaan Sabeysta ay yidhaahdaan oo anigu waan u aqaano Suldaan Sabeeye Sacad Muuse oo si aaninimaal ku jirin u hadlayay Suldaan Sabeeye Sacad Muusow habar jeclo iyo dhulbahanti muddo dheer bay istilayay. Anigu kolley badaraad keentay waa arkay, laakiin wax kaloo aad ku soo kordhisay mana arkay. Waxaana leeyahay horta dhibaatada hadday dhacdo oo dagaal dhaco, kuwii hore taariikha laga qoray baa jira. Waxaan filayaa dagaalkii ugu adkaa ee dhacay wax gadh leh oo cirha leh oo nina oo sida dumarka u baroortay horta adaa jirin oo raggaagu ay u barooranayeen sida dumarka. Qodobka labaadna waxa markii masiibo dhacday eriyo dhulka la garan waayey oo meel walba ku fayn. Caaqil Gabayre oo ka mid ah Cuqaasha reer Salaag ee degmada Dhahar oo isaguna ka hadlay dagaalkii shalay. Dagaalka Hawd Qorilugud iyo isbaabtiisa ka soo cusboonaaday oo shalay iyo Duqraad ka dhacay, waxaan maqlayay qolaad leh habar jeclo Soomaalilaannimo iyo Isaaqnimo iyo derisnimo iyo ehelnimoaan ku dhinac taagana. Waxaan ka mid ahaa anigu raggii laascaanoo dagaalku markuu ka bilowday lahaa xukuumadda joojiya dagaalka, raggii abhinayay markay diideen, raggii dagaalka soo galay baan ka mid ahaa. Waxa weeye annagu dhulbahanta hadduu gardaran yahay waxaanu diyaaru nahay inaanu gacanta ku dhigno, waa khaldan yihiin. Xarig annaga waa, ehel annaga waa, tolla annaga waa, garabna annaga waa. Hadday gardaran yihiin gacantaanu ku dhigaynaa, hadday gar leeyihiinna waa isgarab taageena. Laakiin khalad ku raaci mayno, sax iyo khalad ku raaci mayno. Waxaanu ku raacaynaa waxay ku saxan yihiin. Waxaan maqlayay nin weyn oo caaqil ah oo leh sax iyo khalad ba waxaanu ku raacaynaa habar jeclo. Haddaad sax iyo khalad ku raacdo dhulbahantow, nin adeerro badan baa tahay waa lagu iman. Haddii aad khalad ku raacdo iyagana khalad baa lagu raacay. Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan waxaan leeyahay oo ku baaqaya, haddaad dad islaama tihiin oo wax garanaya, dagaalkaas waa sacaanood markuu ka dhacayo dagaal qadiyad
وحام حكومة يشعب كذا سعنا الدجناء بس خرطي وحكومة ده كله يصير ومدافع الوجرع والوحصو كانوا كي وكدوين والدجال بلد قول ضحى وحانا هين لقد المايل ما نرد ليسو وحليه إن السيارق ير إدي اللمبدة إدي دون طبعا نغطي في دماغ أهل كعك ودان أنا كل ولد ميسان وإيدي سان والقبعة يا والقهوة يا والله ما لوقا حسنين وحلو يبسنين لو نورانين لو سيحانين حول الله دقسنين والنبات دقات ودل بها تقار هم حنو ليه إلما دي ريالو طولو إهلو هل كادقال كاسو يو حقين ليانقا عندي مكتي إذها قردر هاي سنين إذها الدلمينين اللي هنا الدول ليه يساسين وبالنا هدي الله يدن دلميو دي سو ما تشيدنا أنا قو تشيدنا هدي الله يدن دلميو هذا رواء إيمانينا ما يشعرون إيمانينا لكن اللي هنا الدول ليه وأن إيمان إسلام التي دلمها سمعيننا إلما هذا الخيال دلمها سمعيننا حقلينا حاشا لله وحوي عد دول من سوس الراعس عيدا بدل الصور يواور إذا يطلع إذا يواور إذا وحل الصوق قد من يوارقنا وحبل اللي قد في مايو وحنا دلنا إنه يدخل دول مه سمينا وحي دير هذا أنا جو تشينا واللي دلنا لي ما دو دل إذا الحين تجينا ما قال إذا الحين هجيلنا ورجليهنا كويك هذا يصير عالية نفتينا إلى عالية وقادي يقول في منها قادننا سيدا سامي قول در دار ما ينو بلانا ينو احدية هدي عدي مركة طلابة إرادة او خردن سوقات عدي سوقات وحي هليسا وحي ينرالي كنغن عدي طلابة خردن سوقات وحي أرك الدونتا وحي ينرالي كنغن او قوما ميسو بي أرك الدونتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إسرائيل oo duqeymo culus ka fulisay gudaha Lubnaan waxa warbixintan ino haysaa wariyaha Rodo Israa'il ayaa shalay ila xalay duqeymo culus oo cirka ah ku garaacday bartilmaameedyo ku yaala tuulooyinka beeraha caanka ku ah waqooyi bari ee dalka Lubnaan wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa ku warantay in ugu yaraan 12 qof lagu dilay 72 kalena la dhaawacay kadib in ka badan toban gantaalo ay diyaaradaha dagaalka Israa'il ku garaaceen gobolka Bari ee dalka Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha Lubnaan ayaa ku eedeeyay Israa'il Jimcihii inay diiday xabad joojin kadib markii militariga Israa'il ay markii ugu horeysay toddobaadkan duqeeyeen magaalada Beirut ee koonfurta Beirut. Duqeymaha ka dhanka ah Lubnaan ayaa yimid maalin kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu la kulmay مسؤولين مرايكن كا واسو وكلا هاللي سو افتري دا دقال كا اسرائيل كا ودو لبنان كهور دور شدا مدحت نمدا اي مرايكن كا اي تلاد دا رسل وسارة ها لبنان نشيم ميكاتي ايا عم باري اي ورد اسرائيل كون ايدا اي اسرائيل نيسن دونين حبت جوشي وات هاي دقستياشا قيمة ها يقدر انتا نقا ودا مدونو انتا صيانا كسو افميري انا وروحي دالكا يدافاها عالم كان نقا سو قاري warkan oo idinkaga imanayay studio-ga telefishinka caalamiga ah ee daacadda codka SSC khaatimo ee magaalada London waxaan idin soo tabinayaa anigu Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Buucame inta aan warkan war lamid kulmo doono waa baahda daacadda codka SSC khaatimo iyo Daruus TV oo idinla sidaas iyo saragdamo xiiso leh wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ku bixi ku ibso ku kaysab ka dahabalaas habka ugu casirsan ee aad ku maamulan karto dhaqaalahaaga shirkadda dhismaha guriyaha casriga ah ee Imara Luxury Homes qasr aad u dheer iyo dhisme wada muraayada shirkad noo dhiseyso dhaqso kugu diyaarin waa Imara Luxury Homes Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guriyo deegaan ka kooban lehna dhamaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid madrasada quraanka supermarket cafeteria albiyood wiish u gaar ah kamerooyinka amaanka, baarkinka gawaarida, gooba caruurta ku ciyaaraan, hoolal, jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyay magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah, kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.